shirweynaha qaran ee ganacsiga ee dalka Turkiga iyo qaarada Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Ankara ee dalka Turkiga. Waxa ka daawadeyaal waxaan ku sugnahay hoteelka Hilton ee magaalada caasimadda ah ee Ankara ee dalka Turkiga. Halkan waxaa shir ku leh oo maanta ku kulmay ganacsatada Afrikaanka ah oo ku dhawaad 50 ilaa 100 ganacsato ay isugu yimaadeen oo kala socda wadamo ka mid ah qaarada Afrika. Halkan waxaa ka furmay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24ka bisha Maarso shirka isdhexgalka ganacsiga ee Turkiga iyo Afrika kaasi oo socon doona maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24ka bisha ilaa iyo Brito oo ay sidoo kale taariikhdu ku beegnaan doonto 25ka bisha Maarso ee sanadka 2021. Ujeedada shirkan ayaa waxay tahay in shirkadaha ganacsiga ee dalka Turkiga ay soo bandhigaan wax soo saarkooda gudaha dalka isla markaana ay saameyn ballaaran ku yeeshaan qaarada Afrika, gaar ahaan ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee wax soo dhoofsada. Intaba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkan ka soo qayb gashay ayaa faahfaahin ka siiyay warbaahinta Som TRTV ujeedada shirkan iyo muhiimadda Turkiga ee qaarada Afrika. Magacayga waxaa la yiraahdaa Khadar Cabdi Barre, waxaan ahay nin Soomaaliya ka yimid Soomaaliya. Halkan waxaan u yimid business trip, arrimo ganacsi baan u yimid. Maantana waxaan ka soo qayb galay aniga iyo akhyaar kale oo aan wada socono World Industrial Forum oo ka dhacay magaalada Ankara, hoteelka Hilton Garden Inn. Halkan waxaan u nimid inaanu ka qayb galno forumkan ama convention-kan oo ku saleysan warshadaha Turkiga iyo wax soo saarkooda iyo sida ay macnihii xiriir ula samayn karaan dadka qaaradda Afrika, dadka ka soo jeeda qaaradda madow ee la yiraahdo qaaradda Afrika. Halkaanu nimid waxaan la kulannay warshado badan oo Turkiga ah oo waxyaabo kala duwan oo fara badan soo saara. Marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa wax soo saarkooda iyo tiknoolajiyadooda. Dadka iyaga reer Soomaaliya oo aan lahayn waddan muddo 30 sano ah burbursanaa oo aan lahayn wax soo saar iyo waxyaabaha la yiraahdo warshadaha small industrialiska iyo warshadaha waaweyn midna, in aanu ka faa'iidaysano wax soo saarkooda waxyaabo badan oo nalooga keena China iyo dalal kale oo aan weliba ahayn wixii sax ahaa ee waddanka iyo dadku ay u baahnaayeen, in aanu beddelno oo aanu keenno wax saxa oo waddanka iyo dadka iyo dalkuba u baahan yihiin, dhaqaalaha naga baxayana aanu siino dadka dalka Turkiga iyo dadkiisa iyo warshadihiisa oo ah dad iyaga laftigooda dhinacoodana caawiya. Haday noqon lahayd waxbarashada, haday noqon lahayd dhismaha ciidamada iyo waxyaabo badan oo kale, dhinaca dekedaha airborrada mashaariic badan bay ka wadaan Soomaaliya. Qaar ay toos ugu deeqeen iyo qaar dadweynuhu maal gashaday, laakiin qandaraasyada ay qaateen Turkidu. Marka winid inaan warshadahaas iyo wax soo saarkoodana ogaano, wixii waddanka iyo dalka iyo dadka waxtar u leena inaanu business la samayno. Taas weeye ujeedkan uga soo qayb galay. بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Duran Faarax Jaamac, laftigaygu Soomaali baan ahay. Meeshan Turkiga waxaan u nimid ganacsi baan u nimid, ganacsi kala duwan baan manaha samaynaa ama Soomaalidu ku jirtaa. Meeshan waxaa yimid warshado badan, kambaniya badan, dhismo ha noqoto, cunno ha noqoto, manaha waxyaabo kala duwan baa meeshan yimid. Warshado aad u tiro badan baa taagan micnaha. Marka warshadahaasi mataqaanaa nin walba wuxuu kusoo dhigi bandhigay meeshan mataqaanaa waxyaabaha waayo. Waxaan filayaa qiimuhuna inuu macquul yahay marka loo fiiriyo minaha European standard quality-ga uu fiican yahay macnaha. Normally Soomaalidu waxay ka ganacsataa China, xaaladaha China jira waqtigan waa ognahay. Quality mataqaan markay noqotana waxaan u maleynayaa Turkigu mataqaana quality ahaana waa ka fiican yahay inta badan. Qiimuhiisuna waa macquul marka loo fiiriyo European standard isagoo ah, haddana mataqaana quality uu fiican yahay macnaha. Marka maanta meeshaan warshado aad u badan iyo kambaniya aad u badan baa yimid. Marka waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Ganacsatada Soomaalida waxaan u maleynayaa Turkiga waqtiga way ka dharagsan tahay. Ganacsato badan oo Soomaaliya joogta, cunadii ha noqoto, dhismihii ha noqoto, minaha waxaan u maleynayaa waxyaabo badan oo meelo kale ka doonan jireen bay hadda meeshaan ka yimaadaan. Haddaad tagtid Ankara, Istanbul, waa buuxa Soomaali ganacsatadeeda minaha. Sababtu waa qof walba wuu ogyahay Afrika waa un qaaradda ama qaaradda labaad oo mataqaanaa development samaynaysa micnaha, soo koraysa. Marka baahida Afrika way badan tahay, market badan baa jira, tiro badan baa jirta,
waxyaabo badan oo u baahan tahay marka adduunka dhan baa minaha interest ku ah only ma taqaana turkiga kaliya ma aan u malaynayaa marka turkiguna waa qayb ka mid ah dawladaha minaha xiseynaya afrika inay ma taqaana ganacsi iyo ma taqaana iyo ma taqaana iyo business la sameeyaan marka tani taasay ka turjumaysaa macnaha waxa meesha jooga 99% waa from africa minaha wadamo kala duwan yaa wadan afrika oo aan ka soo qayb galin wuu yaryahay macnaha marka reasonkuna wax kale maaha ee afrika waa meel market ah nin walbana wuu xiseynayaa macnaha ganacsatada dalka turkiga gaar ahaan shirkadaha dibadda wax u dhoofiya ayaa halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda gudaha dalka iyo sida ay wax ula qaybsan karaan qaarada afrika shirkan ayaa wax lagu wadaa in maalinta bari ah lagu soo gabagabeeyo dalka turkiga gaar ahaan magaalada caasimada ah ee ankara waxaan ahay cabdijaliil cusmaan samow halkani waa telefishinka somtr tv